السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديياش قيمة بدن كلانتي وناسن كنا سو دواد برنامج كان لايف ترانسفي ابديت وان كسو قادنا شيكويين كسوق يورب كو خندابن ما دام هاتن سوق يورب غبغبي هي فضلا داود هدي اتي صاحبنا و عصب دينال كان سبسكرايب نو صار صاحبدا جوجتدا نو خيره مقال كان نو شير غريا شيكويين كان وخي سوو جيران كو وخان اي سو كلا دبخان كو حقيقه كو دو وخا مارك واد كو بلاوانا كوخدا بارشلونا دغيس قرشه كو ادنا حقاغا نو سو فول قابكي كو قادن لاهين سوبر ستار كا دبخان نورويجانكي لوو مغعبا هالان kaas oo dabcan u diyaarinayaan 100 milyan oo euro waxay ogeyeen keenista hala markay u wartay Borussia Dortmund inay ka doonayaan 80 milyan oo euro wakiilka Simone Raiola asigana wuxuu u baahan yahay 20 milyan oo euro saadartay markaa Barcelona waxa qasab ku yahay qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda ku sugan inay iibiyaan xidigahaasna waxa ka mid ah Franck De Jong Sergio Dest iyo Memphis Depay ee la iibin doona bishan Janaayo inta ka harsan ama xagaaga nagu soo falle sidoo kale keenista hala waxay u baahan tahay mushaar far badan inuu qaato waxaana qasab in laga taqaluso Ousmane Dembele xagaaga nagu soo falle sidoo kale tan qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda ku sugan mushaaraadka way dhimi doonaan sida haatan shabakada Goal.com ogaatay maamulka Barcelona xilli hore ayay labayn in halan gacanta ay ku dhigan waliba waxay raa maalmaha bishan Janaayo suuqa ka harsan in Borussia Dortmund dabcan la heshiyaan si dabcan 31 Janaayo ugu dhawaaqaan Barcelona in halan gacanta ay ku dhigan gaaga nagu safoor la kaliya ayuu weeraryahankan soo dhaqaaqi doonaa marka Barcelona waxay doonayaan in xidigan aan lagu guuleysan kaas oo dabcan kooxda Borussia Dortmund fasaxayso markuu xil ciyaareedkan soo idlaado sidoo kale tan waxa baadi goob ugu jirto naadiga Real Madrid saaxiibada qiimaha badan Newcastle albaabka stay garaacayaan sababta ay kaashe heesta markaana waxay dabcan garaaceen albaabka kooxda Brighton ayagoo wajisteen daafaca lagu magacaabo Dan Ban laakiin kooxda Brighton waxay u sheegay Newcastle in 90 jirkan baac uusan ahayn sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso macna Eddie Howe darbada daafacan waxayna ku doonayaan Newcastle ku dhawaa 15 milyan oo pound balse Brighton ciyaarankan diyaar uma ahan inay gadaan sidoo kale Newcastle waxay ka doonayaan kooxda Brighton ciyaaranka lagu magacaayo Jeffs Bisuma kaas oo qadka dhahay kaga ciyaaro sidoo kale sheekooyinka kooban ee suuqa jira waxa qaybki Arsenal qad dhahay u baahan yihiin markaana waxay kalsooni balaaran ku qabaan gacanta inay ku dhigi karaan Douglas Luiz waa Brazilian kubada burburi una ciyaaro kooxda Aston Villa sida shabakada Birmingham Mail ee daabaceyso 33 jirkan wuxuu diiday qandaraas kordhin heshiiskiisana waxa ka harsan 18 bilood oo qura saadarta agaasimo iyo wuxuu ka shaqeynayaa farsamo ahaan sidii Luiz Arsenal gacanta ugu soo dhigi lahayd maalmaha suuqa Yurub ka harsan hadii ciyaarankan Gunnerska ay soo qaataan in badan qadka dhah waxbuu ka caawin karaa in akala Olympic Lyon ayaa sheegay ayay Newcastle inay keenayeen qiimaha ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes waxaana Newcastle ciyaaranka ku qaadanaya 45 milyan oo dollarka Mareykanka ama dabcan lacag gaaraysa 33.5 milyan oo pound kooxda Newcastle waxay kaashanaysaa milkiilayaasha Saudi Arabia bilyaneerka dabcan Mohamed Salman Kambanigiisa oo naadiga maalgelinaysa dartay waxa la sheegay Bruno Guimaraes uu noqon doono saxiixa saddexaad ee Newcastle si official u sameeyayso ayagoo hore u soo qaateen Kieran Trippier oo Atletico Madrid laga keenay iyo Chris Wood oo weerarka ciyaaro kaasoo ka imaada kooxda Burnley ciyaaranka lagu magacaabo Bruno Guimaraes waxaa baadi goob ugu jirta kooxda Arsenal laakiin haatan Newcastle ayaa ka dulqaaday sheekooyin kooxda Chelsea markii aan fiirin waxa ugu dambeeyay inay markaan Juventus weydiistay in laga iibiyo ninka lagu magacaabo Alexander sida Gazzetta Sportiva Football London ee daabacayaan Juventus waxa ka go'an ciyaarankan ciyaarta xilli ciyaareedka inta ka dhiman laakiin Blues hadii ay sare u qaan dalabka ay gaarsan waa macquul in laga iibiyo daafacanteeda wanaagsan saaxiibada qiimaha badan kooxda Chelsea waqti badan ma haystaan waxa ka dhaawacan Ben Chilwell oo xilli ciyaareedka inta ka dhiman aan ciyaari doonin saadartay waxay kalsooni badan ku qabaan hadii ay diyaar yihiin lacag gaaraya 30 milyan oo euro in Juventus lacagtaas ay aqbali doonto sidoo kale tan ugaada san wuxuu Juve ku soo biiray xagaagii 2015 qandaraaskiisana haatan waxa ka harsan 18 bilood oo qura saadartay lacagta ma diidi doonto kooxda Juventus maadaama Sandro qandaraas koodin dabcan aan laga hayn ilaa iminka warar kala soo qaadan kana waxa qaybkee daawadayaasha qiimaha badan kooxda Atletico Madrid Messi haysan karta ninka lagu magacaabo Luis Suarez bandhigiisa uu liitaa ku dhawaa 8 kulan ugu dambeeyay shabaqa ma uusan gaarin da'dana way ka daba imaaday haatan shabakada caanka ee suuxi daabicisa Atletico Madrid inay raadsadeen weeraryahanka lagu magacaabo Lucas Poye kaasoo iljo weerar kaga ciyaaro ciyaarahankan waa la isla arkay waa 28 jir xitaa Barcelona baad goob u gashay haddana Atletico Madrid waxay doonayaan gacanta inay ku dhigaan ninka lagu magacaabo Poye si uu badal ugu noqdo Suarez oo qandaraaskiisa ku egyay dhamaadka xilli ciyaareedkan ciyaarahanka tayada wanaagsan lagu magacaabo Poye waxaa lagu jibin karaa qandaraaskiisa 25 milyan oo euro Atletico Madrid waxa ka go'an lacagtan haatan inay kaashaan si dabcan aan lagu guuleysan loolanka lagu jiro ninka lagu magacaabo Lucas Poye oo ka dhex muuqda kooxda Il sidoo kale sheekooyin kale suuqa soo qaadan kana waxa qaybke kooxda Sporting Lisbon waxay hoos u dhigeen qiimaha ay ku doonayaan Portugis qadka dhex kaga ciyaar lagu magacaabo Joao Palhinha kaasoo ka mid ah ciyaartoyda ugu bandhiga fiican horyaalka Portugal sida haatan shabakada Record ee daabaceyso ciyaarahan kan 26 jirka tayada wanaagsan waxay haatan Lisbon ku doonaysaa 25 milyan oo pound halka
markii la fiiriyo kahor bishan Janaayo ciyaarankan ay ku rabeen 33 milyan oo pound Lisbon waxay u baahan lacag cash sa dartay kooxda Manchester United ciyaaranka lagu magacaabalayna meel saalnay ka qaadan kara si uu badal ugu noqdo Paul Pogba laakiin ogaada kooxa Wolves ee Spurs qayb ay keen loolanka lagu jiray Joy Balena oo kamid ciyaartooda Lisbon ugu bandhiga fiican sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karno waxa qayb ka daawadayaasha qaan badan kooxda kubada cagta Southampton ayaa la sheegay dalab rasmi ah oo gudbiyay Chelsea oo ku aadan in laga iibiyo Armando Broya oo waqti fiican ku qaadanaya kooxda Saints kaasoo amaha kula joogo Chelsea hadda miiska waxa loo saaray 22 milyan oo pound ogaada bilow wixii xilciyadkan wiilkan Chelsea waxa ku qiimeynaya 20 milyan oo pound laakiin bandhig uu ka sameeyay kooxda Saints iyo laqabsiga EPL waxa keentay qaar ka mid ah kooxaha Premier League inay soo dalbadaan saadartay markaa hadda Southampton waxay jawaab ka soo gaayeen Chelsea lacagaha gaaraya 22 milyan oo pound miiska saar blues ee akhbaran inkastoo macna Thomas Tuchel uu leeyahay wiilkan waa u baahanaya la fasixin xilli ciyaareedka markuu soo idlaado hal ii soo celiyo in akala warar kala soo qaadan kana waxa qayb ka macalin kooxda Manchester United wuxuu fasaxayaa saacadaha nagu soo foola Jesse Lingard oo ku sii jeeda kooxda Newcastle waxay ku qaadanayaan amaah inkastoo haatan shabakada caanka goal.com leedahay Lingard heshiiska amaah ku qaadan lahayd kooxda Newcastle uu burburay haddana shabakada caanka Mean ama Manchester Evening News waxay leedahay waxay u badan tahay ciyaaranka inuu bixi doono deadline day oo ku biiri doono kooxda Newcastle lagana yaabo toosan uu iibsato laakiin ninkii ahaa Donny van de Beek wada xajoodka dabcan ku aaday Crystal Palace ku guuleystay labada kooxoodna haatan way heshiyeen xitaa Palace waxay aqbalan inta badan inay bixiyaan mushaaraad Hollandiskan waxaana si gaar u doonayay macaan lagu magacaabo Tek Vieira si uu qadka dhex u galsho ciyaaranka Hollandiska oo baxsadka iyo garoonka Old Trafford maadaama boos joogta uusan ku heysan waxaan loo balan qaaday haduu Palace imaado inuu si joogta u ciyaaro kara marka saacadaha nagu soo foole wax kasta dhici karo ku aadanay Donny van de Beek inuu ku biiro Crystal Palace iyo Jesse Lingard in loo ogolaado kooxda Newcastle inuu ku biiro sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxa qayb ka maamul kooxda Liverpool waxa la sheegay bishan Janaayo sababta suuqa uusan u galin ciyaartay u soo qaadan inay tahay daawadayaasha qabada culayska uu ku hayo Mohamed Salah Liverpool tilaabo ma qaadi karaan inkastoo club uu dalbada weerar kooxdii lagu soo kordhiyo haddana waxa la leeyahay qandaraaskiisa waxa ka 18 bilood oo qura saadartay marka Liverpool bishan Janaayo daawada ka ahaan doonta markay bisha soo ilaato waxa la fariisanaaya Mohamed Salah oo qandaraaskiisa ka 18 bilood oo qura si contract cusub loo siiyo waxayna kooxda Liverpool kalsooni badan ku qabaan lacagaha ay ka weeciyeen suuqan Mohamed Salah ku qancin kara mushaarka uu baahan la siiyo maadaama todobaadka uu dalbanay 400 kun oo pound shabakada caanka goal.com iyo Liverpool echo waxay leeyeen hadii bisha February lagu heshiin waay Salah qandaraas kordhintiisa waxaa qasab ku noqon doonta mas'uuliyiinta Liverpool in xagaaga nagu soo foole Salah ay kaashaan kadibna suuqa ay ka baadi gooban ciyaartoydii badal u noqon lahaa Mohamed Salah marka muhiimadu waxay tahay warbixintan Liverpool Janaayo waxay kaga aamus suuqa waxay tahay culays xoogana ku taagan oo ku aadan Mohamed Salah gacantooda inuusan ka baxsan dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka TV Spanishka lagu magacaabo El Chiringuito ayaa soo bandhigay wakiilka Ousmane Dembélé oo soo gaaray magaalada Barcelona xilli airport ku sugnay taleefankiisa inuu soo wacay agaasimaha Paris Saint-Germain Leonardo TV-gan ayaa dabcan zoom gareen kadibna waxay soo qabteen calling ama dabcan taleefanka ku soo dhacay wakiilka Dembélé sawirka gaarka saaran iyo qoraalkan waxa ku qornay Leonardo PSG waxaana wicitaankan loo fahmi karaa in wakiilka Dembélé iyo Paris Saint-Germain wada xaajood u socdo afarlaatan jirka Dembélé iyo Barcelona ismar waaya ka dhex jiro qandaraas kordhin uu diiday ciyaarahankan kulamadii ugu dambeeyay kooxda waa laga reebay saa darteed waxa macquula marka in Dembélé wakiilkiisa magaalada Barcelona imaaday inuu wax kala furdaamin doono ciyaarahankan laga yaabo deadline day inuu ku biiro kooxda Paris Saint-Germain saaxiibada qiimaha badan warar kala soo qaadan karna waxa qayb ka ah Chelsea ayaa la sheegay haatan hoggaankiina uu qabteen loolanka lagu jiro Matheus De Ligt oo xagaaga nagu soo foola kooxda Juventus ee kaashi doonta kani waa 22 jir qandaraaskiisu wuxuu ku egeyay June 2024 qorshahan waxa uu jirtay kooxda Juventus oo isaga tagay maadaama qandaraas koodin uu sarrabin sida haatan shabakada caanka Tutti Sportiva ee daabacayso ciyaarahankan Juventus waxay dul dhigeen 125 milyan oo euro waa lacagaha qandaraaskiisa lagu jibin karo Chelsea waxa ka goon xagaaga nagu soo foola daafacan teed wanaagsan gacantina ku soo dhigan saadirta halley marka loolanka lagu jira De Ligt inkastoo xitaa Barcelona ciyaarankan ee baadi goobayso haddana Chelsea kaliya bixin karta lacagaha Juventus ay ku doonayso ciyaarankan marba hadii qandaraas koodin uu diidan yahay in akala shabakada caanka Tutti Sportiva waxa leedahay Dybala waxa fariin u soo dirtay kooxda Liverpool oo ku sabirtay loolanka lagu jira Argentinaskan club ayaa ciyaarankan taageero ah wuxuuna doonayaa si bilaash gacantan ugu dhigo inkastoo Inter Milan ball possession ka taaganta ciyaarankan gacanta ku dhigi karto haddana shabakada caanka Tutti Sportiva waxa leedahay Liverpool waxa laga yaabaa Dybala inuu ku soo jeedo mushaar fara badan xilli qandaraaskiisa uu ku egeyay dhamaadka xilli ciyaareedkan inta badan Liverpool waxay ciyaartaa farmasoon ku aadan 4-3-3 way adkaan doontaa Dybala qaab kaga baxsan karo maadaama dabcan Sadio Mane Salah iyo Firmino ama Jota saddex leeda weerarka ciyaaran laakiin Klopp waxa leh hadii ciyaarankan gacanta uu ku dhigo asiga dajin doona shax uu kaga faa'iideysan karo xitaa waxa macquul ah leh Dybala 38 jir ah
inuu bedel u noqon karo maxamed saalax haddii qandaraas korin uu diido toos loo iibin doono. Xagaaga nagu soo foolle. Sidoo kale sheekooyinka suuqa waxaa qayb ka Victor Osimhen oo Napoli joogo waxaa la sheegay markaa inay soo dalbadeen Arsenal iyo Newcastle. Ciyaareenkan waqti fiican uu ku jiraa laakiin kooxda Napolitaanka lacaga kaashi u baahan yihiin. Xiddigan waxaa dul taallo 70 milyan oo yuro. Kooxda Arsenal waxaa ka go'an qasnad inaysan ku celin lacagtii 70 milyan oo yuro banaanka u soo bixiyeen oo ay ku rabeen qaadashada Dusan Vlahovic, taas oo doortay naadiga Juventus. Sidaa darteed haatan la gasaa Del Sportivo waxay daabacaysaa in Gunnerska lacagtaas 70 milyan oo yuro ku wareejin doonto Napoli si ay kaga soo qaataan weeraryahanka tayada wanaagsan Victor Osimhen. Laakiin Arsenal waxaa daba taagan Newcastle oo ayagana istaxlaatay jirkan tayada wanaagsan doonayaan gacanta inay ku dhigaan ayadoo waliba 16 kulan oo xilciyareedkan sare ah aniga ciyaaray ama dhammaan tartamada kala duwan oo ciyaaray. Shabaqa wuxuu gaarsiiyay 9 gool sida uu diiwaan gashan Victor Osimhen. Saaxiibada qiimaha badan kooxda Milan ayaa la sheegay markaa inay weecatay soo qaadashada daafaca tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Malik Taiwo oo u ciyaara kooxda Schalke 04. Laakiin culayska jira waxay tahay Schalke 04 waxay dalbanayaan in la siiyo lacag gaaraysa 13 milyan oo yuro halka Milan ee ciyaarankan kaliya ku qiimeeyaan 6 milyan ibar oo yuro. Waliba Milan waxay dhahayaan lacagta naga qaata kala bar xagaaga nagu soo foolan bixin doonaa. Inta dhiman qiimaha guudna wiilka Milan waxay ku qiimeeyaan 10 milyan oo yuro, Schalkena waxay ku doonayaan 13 milyan oo yuro. Waxay keeni kartaa 20 jirkan tayada wanaagsan inuu ka baaqdo ku biiritaan kooxda Milan inkastoo wali wada xaajoodka labadan kooxood u socdo. Sida haatan shabakada aan ka gasay dal sportiva ee daabacayso guud ahaan barnaamijkan ee live transfer update intaas aan ku soo idleenana fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe ino saar waa ku maasantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.